si wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan oo shaashadda Star TV aad nagala socotaan. Waa barnaamijkii hal abuurka hirgalay ood uga barateen hal abuur da'yar inaan markasta idin keeno. Caawa waxaa barnaamijka hal abuurka hirgalay nagula caweyn doona maasooyin qurux badan. Waa hal abuurkii labaad ee isoo mara isagoo da'yar, wax hal abuuri kara abwaana ah. Waa Cabdirasaaq Axmed Diiri Rais. Cabdirasaaq, ku soo dhawow barnaamijka hal abuurka hirgalay. Barnaamijkan oo kale ah waxaa ila qaatay hal abuur da'yar sida Cabdirasaaq oo kale, weliba isla Cabdirasaaq baa la odhanayay, adiguna waxaa tahay hal abuurkii labaad ee ku soo casuuma barnaamijka hal abuurka hirgalay ee weliba da'yar. Cabdirasaaq, waan kaaga mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad barnaamijka hal abuurka hirgalay caawa igula caawinayso, waana ku faraxsanahay. Magaca miskiin lagama aha Cabdirasaaq Axmed Diiri Rais. Cabdirasaaq, waa kuma kolay dhalinyaro badan ood isku jaamacatiin amba isku iskuul aad haydeen way ku garanayaan, laakiin bal daawadayaasha aan ku garanaynin caawa isbar. Bismillah, horta waa su-aal aad iyo aad u fiican. Ciddaan ahayna oon isku sheegi doonaa insha allah. Cabdirasaaq, labun bayn u kala qaadi doonaa ta hal abuurnimo iyo ta waxbarasho. Waxaan ku barbaaray kuna dhashay gobolka Soomaaliland, magaalada madaxda Soomaaliland Hargeysa. Waxaan wax ka bartay dugsigeygii hoose iyo kii saraba waa isla Hargeysa. Iminkana jaamacadda waxaan ka dhigtay Hargeysa. Dugsigeygii hoose dhexe waxaan ka baxay iskuulka Axmed Guri Primary School. Dugsigeygii sare waxaan ka baxay Quule Aadan Tool Secondary School. Iminkana waxaan dhigtaa jaamacadda Gulis. Maasha allah Cabdirasaaq, waxa weeyaan hal abuur da'yar weliba heer jaamacadeed ah. Maasooyin qurqurux badan baa halkan inoo yaala. Maasada afkayga isbaro wuxuu kaga hadlayaa Cabdirasaaq, anba maasada nuxurkeeda uu yahay afkii Soomaaligii ayuu leeyahay, bal afkayga isbaro yaa tahay. Afafkii kale grammar bay leeyihiin, meel loo raacay leeyihiin, bal afkii Soomaaliga haabuu leeyahay, bal isbaro oo adigu yaa tahay. Cabdirasaaq, waa maaso qurux badan, sidoo kale daawadayaashuna ay ka wada heli doonaan. Ma markaad aragtay inuu afkiini hooyo sii dabar go'ayo oo luuqado kaloo qalaad lasoo dhex geliyey, weliba dhalinyaradu aanay garanaynin afkii hore ee lagu wada hadli jiray oo iminka ereyo soo gaabsadeen iyaga ku hadlaan ayay kugu dhalatay inaad tiraahdo afkayga isbaro. Horta sida meesha ka muuqato waa afkii ayaan sheegayaa bal cidduyey halkuu ka dhashay, cidda ku taanta ama cidda ilaalisa. Waana runo arxjab baa loo geystay afkii Soomaaliga. Afka Soomaaliguna waa af facwin, waa af aan odhan karo waa afka koowaad ee adduunka haddii ay dadkiisu daryeeli lahaayeen. Halku maanta ingiliishku ku jiri laha, maanta waddan walow la eegaba ingiliish baa lagaga hadlaa. Laakiin haddii dadkiisa daryeela, haddii la daryeeli lahaa maanta adduunka waddan kastoo la istaago luuqadda lagu garto ee caalamigii waxay noqon lahayd afka Soomaaliga. Marka la eego waxyaabaha ku guda jira iyo miisaanka uu leeyahay marka la eego, maansadan waxaa la yidhaa afkayga isbaro waxaan sheegi doonaa bal afkan ku leeyahay isbaro inta hore aaraartay isagunbaan sheegi ayaan ammaaniyo intuu mutaystay anuu ma ammaanayo, laakiin waa intuu mutaystay aan odhan doonaa. Inta dambe meelaha uu kasoo jeedo anoo ku daraya shantii Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed buu sheegayay inay wada leeyihiin, ana qolana gaar u lahayn. Marka la eego waxyaabahaan ka simanayna shanta Soomaaliyeed ba afkaa ka kuwa walow aanu dowladaha ku kala duwanay iyo afkaarta. Afkayga isbaro waa afka waa maansa saa u hadlaysa. Haye, waa tahay. Waxaan sugnaaba waa afkayga isbaro iyo weliba dhammaantiin oo baranay bal afkii dib noogu soo noqon doona, bal afkan tegey oo soo noolayn doona insha allah. Barnaamijka hal abuurka hirgalayna wuxuu markasta heegan ugu jira inuu dhaxalgal ka noqdo bulshada soo barbaari doonta ee weliba iminka da'yartaa, inay markasta youtube-ka ka baadhaan oon iskugu keena hal abuuro ka hadli doona afka weliba dhaqankeeniya. Cabdirasaaq, inoo bilow afkayga isbaro. Sida waxa ku bilaabmaysaa afkayga waa yaanlow, afka gaaxda suugaanaan lala sinayno, afkayga farshaxano, afka luuqda gaarka alalaaska heesta, erigiisa gabayga, erertiisa geeraar, tixeeyo iftiisho, asturo serbeeshow, ilaayo iftaarow, dhaqankay ilaashow, diinta islaamkana
adkeeyo difaacu ala halaasi dheerida kugu muujiyo oogbari oo ilays murso yiri oo geel irmaan yahay arankii ka aan yahay kugu abyaansamay unkodkiina reen biday ilaaciyeeyey oo fiday arad beel lulkii yahay oo omasku geeraar hidin yiri iskay jow wan tegee itaasada afkayga ug baadsame istareex badhaadhsame ila istaare luuqsame iftiinkeena dabacsane arad tire akhlaaqsame igma taro uruursade dayac tire ilwaadsame allahay ku kaalmiye dadku ku ammaan suge ku ilaashe sida beed ku baxnaashe aamiin ku duceeye ii dara ku ilaashe ii joog ii amaahi erayada ii ilaa tirigside ii reen mahiigaan ii agaysin muuqsame ku adkeeye ii koran ii dara sidii doog una sheegara allaha ebeen duule inaad tahay horyaalside una baaqa dunyada una sheeg inaad tahay dirka awliyaadiyo elesayda subaxeed elesayda subaxo mayay uu ku hooro arladiisa maato galbeedkiyo ilaa bari are idig mabsuud tahay afkayga albaabada iridaha barwaaqeed ilinada xareedaha ood weyne inaad tahay awdalaa dirkii tahay soomaali idilkeed aad tahay odowgood shanta aad ilaysiyo agabsame u sii tahay NFD-du muuqiyo kuu tahay awaaltiris kilirka itoobiya ay yihiin dadkaagii ay jabuuti kuu tahay ilinaad ka hoyatood aad ugu samaatiyo ma horaan inaad tahay ay kuu ogsoon tahay ooy xamaruntii tahay halkii uurgalkaagii laga soo agaasimay hollaantu ay tahay dhulkii aad ku dhalatay iyo libinahaagii halkii laga abaabulay halkii aad ku ababtiyo halkii lagu abqaalee awrkaaga lagu furay afkaygu iskaalmee erayada taxoofidi afkaygu idaabsame awaaraha kaliilaha waa inaad ka hoyataa waa inaad ahaataa burji aan jabniin filan is-adkee in door mudan is-ilaali waa muhiim waa inaad ka duushaa eray dabargo iisana waa inaad ka ooshaa in lagu tilmaansado halka aad u nugushahay waa inaad isgarataa afkaygu isbarata waa inaad isgarataa afkayga oo isbarataa maasha allah cabdirsaaqo waxaa tahay qof haddii iminka muddo dheer ay kasoo wareegta amba sanado badan kadib noqon doona hal doorka dhalinyarada adiga kula da-daada ah way adagtay qof adiga kula facay wuxuu ka fikiraa siduu baaris u tegi lahaa waxaan ku leeyahay jarmalka u aadi lahaa laakiin adigu afkiibaaba soo nooleynaysaaba waa wax lagu farxo cabdirsaaq maxaa ladhaa waxaa tahay hal abuur da-yar kolley marka hal abuurnimada la dul taagan yahayna waxaa la yidhaahdaa waana in qayb hidaysatay oo xagga faamiliga anba hido ka haysa iyo qof isaga ilaahay haybad u siiyey maxaynu odhan karnaa hal abuurnimadaadu waxay ku salaysan tahay maadaamood hal abuur da-yar tahay waa arin waa su-aal aad iyo aad u fiican horta waa hibo ama hido ilaahay ama waa hibo uu ilaahay ku siiyo ama waa hidiraac adkay hidiraacdo ehelkaaga waxaa soo raacda in kaloo la yidhaahdo ciil baa ka keenay ama uu ciila heesay ama uu cadhogabiyey ama uu cadhamaansooday kolba waa sidan u qaadanay anugu waxaan odhan karaa waxbaan isku darsaday oo maanta haddii la yidhaaho waa hibo dee waa hibo ilaahay ugu galladay aadamahana dee ilaahay ninba hibo waxba u siiya waa hibo uu ilaahay siiyey waana hido hooyaday baan ka raacay oo dhowr jeer ii sheegtay inay dhowr gabay oo kala duduwan tirisa qaar aan goobjoog ahaa iyo qaar kaleba oo dhalashadaydii ka horreeyaba waanan ciil maansoodayo maansadaydii ugu horreysay waxay ahayd 2014 maansadaydaa waxaa la yidhaahdaa qudcur magan gooyo kolley qudcur magan gooyo haddii aan faahfaahin ku sameyno waxa weeyaan habeen mugdiya oo ay yartay in wax la arka kolley waxay ahayd maansi tahriibka ku saabsan taasoo igu kaliftay inay labadaydii walaal eegi waaweynaba labaduba tahriibeen iyagoo kala dambeeyey muddo 7 bilood ah iyo mushaakilaadkii ku dhacay hooyadii marka la eego qof caruurtiis labadiisii curadkiisi iyo curad ku-xigeenkiisii uu 7 bilood kala dambeeyeen siduu noqonayo isla habeenka aan daawaday doon ama doon doomaha ka mid a
oo Liibiya ku qarqoontay oo laga guray dadkii laga daad gurayne ayaa ku timid. Marka waxaan oran karaa in labadaba way noqonaysaa. Een maasada qudcur magan gooyo een wax ma ka yar xasuusan kartaa taariibta inkastoo imika dhalinyaradii aynu moodayno inu hakad ku yar jiray taariibtii oo dul dheen dulka ugu aamineen laakiin qarniyada ay ku hayaan in maxaa Cabdirsaaqo horta in maansada qudcur magan gooyo waqti hore ahayd manaan qorin laakiin waan ka xasuustaa dhowr todoc waan ka xasuustaa waxaanay odhanaysay murti wali mudnaan murti waliba taagteed mufti wali naxeeshii maalin wali ayaankeed sanad wali mudnaantii taariikhdu murankeed waqtiguna macnayntii mahadhadu la sheegaan mahadhadu la sheegaan waa maalin arax jaba waa maalin midow badan qudcur weeye magan gooyo dhalintii midka ma harin badahay muquurteen madaxdeennii aaway yaa u maqan dhallaankii dhushisheeye merinkii micii maxay u moodeen mas-uuliyuu ka saarnaa mudnaantii dhulkan ilaa yaa ka qaaday oo milay micnihii awaan dhigay yaa meriyey meel dheer oon muuq lahayn iyo meel aan la dayi karin maanlaawe waa kuma waayey metaankii yaa micnayni karayaay mayay odayadeennii masiibada ka talin jiray mashir bay ku maqanyin mashib bay ku maqan yihiin waa maansa qiiro leh een horta waa runoo een abwaanimadu amba hal abuurnimadu waxay ku timaadaa uun siyaabaha kala duwan inuu qofku hidaystay iyo inuu haybad ilaahay isaga siiyey tahay inkastoo markastaba ay haybad tahay haddana in murugo amba ciil amba farxadi ka keento een Cabdirsaaq waxaad leedahay magac labaad oo Raysa Rays waa magac qurux badan een kolley een asxaabtaaduna way ku wada taqaanaa laakiin magaca Rays halku ka raacay horta magacan Rays magac aada u daaweyn maaha waa magac aduu iminka sanaduun jira waa 2016-kii buu baxay waxaana ay bixisay inaan dowlad deegaanka Soomaalida degan gaar ahaan Jigjiga asbaabiya ay ugu bixisay iyo waxay igula jeclaatayna wallaahi iminka kama warrami karo sax laakiin waa magac ku raacay oo dhalinyarada oo dhan maxaa la dhahdaa ku wada yaqaanaan inta caawa barnaamijka daawataane abwaan Cabdirsaaq Rays ay baran doonto halkan waxay noo taala maanso amaan inan Soomaaliyeed aad ku amaantay una hibeyn doonto dhammaan hablaha Soomaaliyeed oo dhan waxa weeyaan laan hareeri baxay kolay heeso badan waan ku maqalay laakiin maasadan waxaan daawan doonaa Cabdirsaaq Rays laan hareeri baxay waxaad ku amaanaysaa sidii sheegtay hablaha Soomaaliyeed mamiduun bay ku timiday mise dhammaan hablahaad wada hibeyse horta maansadan laal hareeriye inan bay ku timid inantu laakiin badanka haddii la idhaahdo suugaanyahanadu ama ragga hal abuuradii ama ragga curiyayaashii haddii la idhaaho inan baanu emeynini dadku waxay u qaataan inanta inuu jacayl kala dhexeeyo ama ay asbaabo kala jira xiriirho kale inantani maaha inan aan jecelay iyo inan uu xiriir naga dhexeeyey waa inan aduu kasbatay ammaantan meesha ku jirta keligeedna maahe maansadan waxa iskale oo dhammaan qaadan ammaan u hibeyn doonaa maansadan waxaan u hibeyn doonaa hablaha Soomaaliyeed keligeedna ma noqon doonto soo wada jeesta daawadayaasha kule barnaamijka hal abuurka ku xidhan rag iyo dumarba way wada leeyihiin intii hablaha Soomaaliyeed ee barnaamijkan arka maansadan waxay idin hibeeyey Cabdirsaaq Rays intii wiilee daawanaysaani waxay u hibeyn doonaan walaashood jacaylkooga maxaada dumarka ay qabaan intaba waxay soo gelaysaa maansadani daawasho wanaagsan maansada laan hareeriya waxay ku bilaabmaysaa waxaan xaalihii raabtii habeen galay huleelkii midhahayga heeseed hundegaad oraaheed hadafkayga weedheed heljireedka maanseed u gilgilay horaadada umagyada aftahamada iyo keentay heesaha waa hoggaan filketalis waa hoodu ubaxley hidde samii xishoodley waa hiba akhlaaq badan waa hayba sharifley waa hogolka muuqdheer hindisaha farshaxnimo awraan murtiya tiris waa laan hareeriya waa damal harkii fidis waa hawd barwaaqeed waa dumar hoggaankood waa hoga tusaalays waa sida hilaac muray mehigaan hab soo yidhi qaryadii haweenkiyo waa hiilka jiilaal hafi way istaayeen hadac bay u noqotaa hanadku ilaahay hibadaa marsiiyo wayba kala huleelaan
هم دو مرکلا ایدن هست اوه هزونه و هذا الاکرمانو و هر عناصیمو و همش یکیمن قروح دید و هر قبل لغوت المنصب هر که قوس ریو هضم بیکوت هیدی حسامین تر روح دیو نحریس و انکبا وی که گهر ریسا ویدید معاصی دو مهل من تفرال کنه هگه بیو اگته لغن کی هر چوکته ایده ای ادکیسا مرکلیته هیسا هدل کی یا اراهیه ده وحن ساکه هیرتی وبری هرانتی که همی این انگلو مرتیده ایده آن هبو هدل کهی گا آنسرو هدل هایی گا من سید اگل گیله هراته ده واتمال هگه مرای و دیر هیان گویس هلع بری کموقدیو اون کدرمی هلع دی دیر تو هورتی ویان و هوگل کموقدر و هی با اخلاق بدن و هی به شرف لی اندی سه فرشح نیما هوران مرتیه تریس ولن هریریه هیان عیل کویمیو همی مل منانیو اندی سو حمادیو هبی عسینانتیو هر دف سعود هیانیو هم فوق دریه هی هدان تاس الهی میتگوی و اصیا وی کلا هلالان همی دو مرکلا ایدل وی کلا هلالان هم این همی دو مرکلا ایدل علشان قفک الهی سیا تبدعسی وی کلا این گو آیان دو مرکلا اینو که همیو اینی ما شالوم حرچین دو ناین دو مرکس و مالی دو کلی گو آهای وی هاین وی آهاینه ای آهان دو نان این درن جاهدي وماسة كلو يدنا قرحة بدنا هلكن إنو تعالى صدق إيش هيك تدرين جاهدي وحي كشاكين سابر شد لحدي ذا يولي بقى ذي النفط عدو شاكين سنة سا إن باليدنا نلو ذاك عبد الساخ رايسو ماسة درين جاهدي أرتا وماسة يدو ماسة نمدي دون خور رمسا كنو رمسا تصالة يال بدن يهوغ تصالة ين بدن نكو جرين إن هدي لغاية غو دين عبر شو دی لگه اگه دی نه تهریبی داد کن او هنگل تهیه و تن آنل لحین هدی لگه اگه دی نه اول با تا هدی لگه اگه مدح دینه هدی لگه اگه ادو و دی نه یه بدن به تابانیس و هانه کو بلامیس مان سوی دل بادی مان سوی دلقات برو مان سوی دل میگه دید دیگر رگ شهای برین دیو کرانه های آرن کی ایگو کار داده تن وی یه یل کی تن تن نعب کلیه یهی یدی این انگل او داد گهده این نگه دل می دیده این نگه داد گرگاره این نگه تن یار تا دل کهی گنا دیفتی سوهای دیو مرکان کوک دل چوک سدو حرف ها گتای دیو یه درر بر صاحب سید عنا دیرت من سوی دل بادی من سوی دل قات برو من سوی دل می گدید تا عنی ما کن نالو دیو چرکیا مسکین کنه دفاع اودی این نگه در بیچیف ک کلمه داد که هوا تو ساله دل می گیسته یاشیو مدح دید داوی دیح کبی دل کهی گنا نلو طاری این نگه دل نگیه یا این نگه دل نگیه یا این نگه طرفه استبیل یه داد کساده دیر کود این نگه من سوی دل بادی من سوی دل قاد برو من سوی دل میگه دید میت کستو دن استا یه دکن دب عالو اوتال کهی گلی یهی او دیده هرو مرین یه هدف تلی یهی این کستو درادا ادی ایگو که دودا دنیوی یه یل کی دو دادا اون ودو تا اوگنا یورتون های دوگا گنا هر تگنو من سای تابو برو من سای تابیب نگو من سای دیگنیم بادی من سای دیگنیم بادی ما تی داده دادیه در یل کی که ویین دو که که دو سارین در این که ده گرسی داد که ویده دگل گلی دمع گلی ما یهران مرون بو استوری نی دیگ دیر نی اوگو باق بل اینو دگال کلو دمیر کی سر دیخسی هلکا وحن که که حالیا داد که این وحن هلکا سی داد که ویده دگال گلی و دیری گلی داد که دیری گلی او کو دیری گلی اینه ودن کوگا حکر بیرتان کو دیری گلی مدح دا اینه داد کوگا اون نحن کو دیری گلی این انتا ku ciyaaraysa wadanku inay wadankooda dhaqadaan oo wadankooda beertaan oo manafacaad kale soo baxaan in anoo taa ka awala waramaya ayaaban isri dagaalka aad ku gubaabinayso dadku waxay muujin doonaan dagaalkii qoriga qaata iyo dhagax qaata dabeetana halkan dambe ugu gali doona waxaan yiri hadda dagaalka aan nahay dabka kici kumaan oran dirqi gali kumaan oran dawga nacab ku soo maro
روگو دادی من آرن دوکسی دید کمان آرن دوکسی دید کمان آرن نل کدمی کمان آرن مرات رایاد حیسنه قرگی دوشیل دم حمد درادید این تطایی ما عرکتی ده تا دعواتات قوی تمیر خاویون نقن سید دعو همون قبا تمیر دم عاقویون نقن تبوب تادویه نقن سید دین ورکو سیدی دلالی عیسی ایسوگو ایتال دیگی اینو سو دگ دگی کرا لگه دیده یه قبای تدکو ایی ره دین سو تاه دیگه چوک سو تاه دیگه نقو دیبو لابو او چوک halkaan waxaan kaga warramayaa in hadii ay maansadaad ka hadlaysa ay noqoto maanso si diin loo soo dhiibay wax oo lagu yidhi dadka gaarsi ay noqoto oo ay dadkii waxba u tarweeyo wax alyaalo wax manaafacado ay yeelansa ma jirto marka waxaan maansada kula dardaarmayaa laftirkeeda inaanay noqonin diin ay noqoto mid dabuuteedu u dheeri مان دیگرلاو آجوا، مان سعی دو عذابی، مان سعی دل برا، مان سعی طبیب نگو، دیگر به اولی دو عذون کو تاکلی، انت دیدنی تکن، انت سعی دی دلن، انت دین کل لحظه، انت تبرک کوسته، تبدیلی فی کالدا، انت دولی مادیادا، میل آن دیر کود کین، اسی دادگر میسیو، انت تو و کاچه دا، معمول کود دو مه، و تنکی خطر بدهی، انت تعرت هم ملاست دی، انت نبی ادیگی تعال مرأي أنبيادي وين صوتري صلى الله عليه وسلم. إن وات هو ودرينج حديبة وهل كان حفلية فريعة مع صدى إن درينج حديبة من صوب الشدة لها ليسا وحبذنا كتابة نيسا إن عبد الساق وحد هاي كل أبوان دعير إن مثل هذا هي هي صصامي وفنانين مثل واحد سلا هذا هي أبيه وأون ما سوين كاجا هاي سو أوكي ده كون غضان ای ارتوالای هست و این سمی قرار کردن انشالله ارتو وقت اون بشه گذاه نه سامین این کله هست بدن آن سمی ویچرند قرار دیوی اوی میکلا قاضو یا قرار لقادین او ولی این کهید آه و حبه چرت کاه عن آنو کدومی وای الله رادو و حفن که این ویچرند هست سمی این او به حفن که لفتر کیسه این هست های قادین من وقت همین کتاب دنیا را فنانی تیکو چرته. اتفاقا لقای و دور هست. این هست و حالا راه دا ملیوان عاشق ولی را این و حقا دا الفنان منیر محمد و کمک عاد در منیر ملکی این و حجبته این هست کلاهی دن ولی راه دو ادیل کیم با تو مرا میساعت تکنولوژی دارن چهل دا آیا دن؟ isleey isaga un baqada munir maxamed jaama munir mulki in way jiraa heesa badan oo kale heesaga la yiraahay jirtee mustafa in elfinan mustafa oo qado in wanu wili qadin laakiin taa waa saaran oo insha Allah soo bixi doonta waxa jirtee heesa ay hab loo qaadan in aduu bidin in what haywa ba agwan dhameystiran ma hadu xitaa heesihiisii bala qaaday oo ay ku jiraan إن كل جنت يجي بجبدي برنامج هالأبور كهير كلاي أيا نقصي سقينا عبد الساقو إن أصحاب بضن يولي بحرت بدوبيا هو هيدا إن هو بحفن كا يولي بفامل كي إن لما أنتوا البرنامج كان مركي داودن ياد كفستي لهي سلامي لهي عبد الساقو أرتا دمان وحن سلامي يا دمان أنت عالم كنول مسلمة أما أي أفتقانو أما يعني أفقون أنا كولا لوني كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله إن وحن أنت هكذا بسلام يا لما أنت مس أنت سومالي جا أفكي كفهمي سه وحن كويس إن دنا لما أنت رسول مالنا أنتركا وحن كويس إن دنا قرابة دي يهل كي يا أصحاب تي إذا أني وانا كلو جرين إن وحن أدي أزو سلام يا والدين تي ولا على هاي وحن أزو سلام يا أصحاب تي إذا کو کار کایی کو گود به من ادیه ادو سلامیا اون سی کلی لابا سلامیا این قف ادیه اد یکو صوت ای معنی کیگا آه معنی کیگا سوگان هت هتای نقطه یه معنی کیگا اسکولیت به هتای نقل لاید این وعد ابوان عاد شکر احمد عاد عاتیه آکوما گادر برع
أدي أتبون سلامي يا سلام كاربن إسيك سلامي يا إن دمان نوحي موقعي كي يمقعي تقعنا وان سلامي إن واتحي أنا قنوة كل سلامينا إن قرتشعير تلو عاو متحيل كي نقر وضا ديغانا بس إن أديك يبلشدون باو ديغان دونا قرتشعير وا أديك يتحيل كي أو قرتمي سيدا ديغا شاكي سي تلو ما أديك بابدي عدرساقو ميسا تحيل كي بكابدي لا يور تا تاس بلشدي وطالا يو إن ما نصدن ملكي ينسميني أرتا أنو إسكا من هلين بادن كانو إسكا ما هلدو بلشدن أو هلا intu jacaylku ku dhacay in baan u hadlayay oo nidoodeen hafayaan waa ha jacaylka isbayga mu in taageeraysanay uu jawaabay oo iska key dhiciyay ee waxa jirta maasadani wax isku bedeshay markii dambe in sislad oo rag badan oo in ninka markii aan sameeyay maasadani ay ifka soo baxday ee waxa soo jawaabay nin aan saaxibnay oo la yiraahdo Muqtar Aadan Warsame oo ku magac dheer Haasame ninkaasoo aniga si direct si caadiya oo pareera isoo raacay jacaylkana ku sheegay inuu gardaran yahay waxa ku xigay nin Radwaan Maxamed Bedel la yiraahdo Karaasame oo isna jacaylka yidhi garabka soo saaray haa marka maasadii waxay socotaba aduu waxay noqotay silsilad ilaa had ilaa imkana ma xidna oo mubaax nin walba uu soo gelaya fikirkiisa inuu ka dhiibinayo ninta kale ragga aan saaxiibadanay iyo ragga ka soo qayb galay iyo dumarka ka soo qayb galay gabi aniga weli ima naumay gar qaadin aniga iyo jacaylka qaarna aanu bay raacayeen qaarna jacaylku bay raacayeen qof waxaa la rabaa caawa baan sidaa gar jacayl horta in abwaana fara badan iyo weliba daawadayaal iyo weliba hal abuuro ku xidhan barnaamijka hal abuurka hirgalay caawa maa sidaa gar jacayl way furan tahay silsilad horena way ahayd ilaa 9 qof ayaa kasoo qayb galay bal waxaa la raadinayaa qofkii isaga iyo xala cabdirsaaq iyo weliba jacaylka u garqaadi lahay si dhexdhexaadina oon cabdirsaaqna raacin jacaylkana raacin soo maha waa sidaasoo anu waxaan doonayay inaan gar lagu kala baxo oo mar dhow la iskugu yimaado la yidhaaho dee inta geedkan soo fadhiisiyo ilaa isaga uu sheegaya jacaylku yoo xoranaya geedka madaweynina geeyo aniga laftirkayga waxaan ku leeyahay aynu gartano ee garta soo dhigo isna ogol yahayna oo kale in isagana cid aan garab saarin anigana aan garab saarin oo gar ee xana aan qaadin gar laakiin mas orag kana cabdirsaaq ee fayso jacaylka cidiba kama badin karto oo waabo isagii baaba hadlaya waayo naftaadi baa laba u qeybsameysa midna jacaylka bay noqotay midna adiga bay noqotay waayo jacaylku wax la taaban karo oo la oran karo waa hebel maaha mar haday naftaadi baad kala qaybsantay lagamaba gar heli kara mayse oran kartaa may ismeli waayo anuu markii aan maasada sameeyey fayskii hore ama wejigii hore ayaaban isiri balgun ha noqonne isagiina kasoo qayb gelin oo ha ka qayb qaato in maadaama saa isiri waxa jirta anuu naftaydu ma hadlayso ee badanka ninka la abuurkii waa inuu hadlaa anuu bulshadiina waanu hadlayaa jacaylkiina waan hadlayaa anuu kan ma yihi hore ee hadlaya mina yihi jacaylkan hadlaya labadaba anu waanu hadlayaayo hafayeenkoodii baana way isoo dhiibteen unba noolan kara labadaba bulshadii iyo jacaylkiiba adigii baa matilay waa tahay balgar jacayl in dhigaha wada dhigno jawaabta iyo garta jacaylka ee cabdirsaaq oo kulimaasada tiriyey iyo jacaylka bal ciddi u garqaadi lahaydna hal abuurada een daawada barnaamijka hal abuurka hirgalay iyo weliba waxa rajaynayaa habeen habeen labada habeen sidan oo kale caweys inay la qaataan iyagoo leh cabdirsaaq baanu u garnaqaynaa waxaa la yidhaahdaa jacaylka iyo cabdirsaaq rais ayaan u garnaqaynaa waxa rajaynayaa in barnaamijku kulmi doono een cabdirsaaq waxaan dhageysanaa waa gar jacayl waa sax iimaansad waxa ku bilaabmaysaa cashiq yahooy gubayaa jacayl yahooy ganayaa maxaan anigu ka galay garma qaatay nacaso gudoon jileec nin liito jiniin jabka gaajada nacaskaa gardaasho qacashada xanuunka leh mana igama goyside maxaan anigu kaa galay geesi aad ismaagteen ka adkaatay goor hore meen kugu gubaasho dib u gurashadaadii ka gud aad isleedahay mise waxaad garaacdaa birta aad ku goysaa ninka gogasho ku dhiga gurdan ha iska luuday niyad gaadh isleedahay gunta xaabi leedahay garmaamada colaadaha gunta xaabi leedahay garmaamada colaadaha gulufkiyo dagaalada
مرنا إيجا موكو سيدي محان قلوف كيو تاقالا دا اوغمي إسلا دا ون يو توسي كاد مدا باقون قوين تحاچه دا قبابين تحيساها مرنا إيجا موكو هدي سيدي محان آنوكو كاقالي قعال نيما دا حايدين كرميان كهلي بري او ديو قديسا وحن عديقا خاقالي ماان قراني إيشاك قرطة مداشا صوديو هلاي نو قرقادي مركا تعايل كيوة جوابيو إن دوائنو وقد ديسينو هالليسن إن قول وحوراني عمركا قولة دارارهن قابيوان استينو قيرارة داي دي ماان كينين قلوهو جيفتة دا قد كي دي كقور بان جعلا استي حتاد كانتا قوليهي قدون كاقو حيل حمي حتاد كانتا قوليهي قرمقات واعدي وعند هذا بورتا قدونك هو حلو حمى وحيرك يانكي قاتشاد أبيسة وقبي عاركيد إن أتقانك عن هاي كرواقسن ويدا واسد دنيا قد كيد قاق حيث كود عفو كرتاد عرب كسارتان قدون لي هكين كريقاني نوغي كرتا كور هلاتو دور إراي قدال نقود آنك آغا قوستي قعشي حنون كاد عرب بودي قوليد قبل كيد الدنيا ده عد قدون ترائيو عد قدون ترائيو عد قروض مويه عد قيسوايه ما أداني كرنين ما كرت هذا قلعيو طوطو كقيسة ما قبنا ذهينو كن مكتي باتاي نسجي سيفانو لغو قورين باتاي كرن وياي حاجة ده يجوز كهذا الكاد كقنونو حيسه إسكن قلها مدوين كيد كيسة حاجة ده كريقان كو قنجري كورتي دا اسلام كانا كبن يو اينو جي كرت مداشا صوديغو هلا اينو كرقادي وحابسو قبا قبا ييبا تعايل كيبا كوري قوليهو بل كرت مداشا صوديغو هلا اينو كرقادي قوليهنو واقف ومقع عيسا سوقاتي لكن بلشدا كمي دا عبد الساقوان كاقامي هاد عدين اينا مر لبادية مرسد حاد باعناقية بهذا استارتيفيو اسخدوبا barnaamijkan qurux badan la eedna la qaadatay waxaan rajaynayaa gar jacayl in la idin gar qaadi doono adiga iyo jacaylka aad iyo aad baan horta ugu mahadcelinayaa dhamaan hawlwadeenada in Star TV in dhamaan gaar ahaan barnaamijka dadiye barnaamijka hinda hayaat waxaan leeyahay insha Allah guul een waad mahadsantahay walaal Cabdirsaaq Axmed Diiriye rais waa abwaan da'yar waliba waa hal abuur da'yar ilaa heer gaarsiiyay inuu mas'uuliyinkiisa silsilad u sameeyo loona garnaqaysag iyo jacaylkii waliba heesana leh markasta barnaamijka hal abuurka heer kale wuxuu u taagan yahay uu heegan ugu jiraa inuu keeno madasha hal abuurada da'da yar la waana dhiirigeliyaha bulshada iyo dhalinyarada si aanay uga maarmaan tahriibtii iyo tushuushkii maskaxdooda ku furnaa oo aan tusno hal abuurnimadooda iyaga ku jirta iyaga iyo bulshada aan isku xidhno waana dhiirigeliye u gaara waliba aniga iyo dhammaan bahda Star TV baan heegan ugu jirno inaan qof kasta oo ku nool geyga Soomaalida inaan keenno barnaamijka hal abuurka heer kale aragnana in dhalinyaro hal abuur li ay ku jiraan geyga Soomaaliga waliba khaasatan magaalada Hargeysa ay ka buuxaan dhalinyaradooda hal abuura wiil kastana aan siin doonaa chance mid kamida barnaamijka hal abuurka heer kale badanaa waxaad ka daawataan shaashada Star TV haddii uu idin dhaafo waqtigii aad daawan jirteen waxaad mar labaad ka daawan doontaan YouTube-ka Star TV iyo waliba barnaamijka page uu leeyahay hal abuurka heer kale waa page-ka barnaamijka hal abuurka heer kale waana hal abuurka heer kale baa ku qoran bay Xamdi Xayaad waad ka fiirsan doontaan waanad ka daawan doontaan qof kasta oo hal abuur la iyo waliba qof kale oo la saaxiiba hal abuurka buu ku xidhnaan karaa aan u ogaano dhalinyarada ah hal abuurka aan u dhiirigelino waxaan idinka tegaynaa kulan dambe oo xiiso leh iyo waliba habeenkan habeenka xiga oo inu keeni doono hal abuur daayar annagii baahda Star TV iyo Cabdirsaaq Rais.